nabi Ciise dadkii muuminiinta haba buuraha la fooli doona halkaas uu ku cararaya muuminiintii markaasay waxay cunaan waayi doonaan wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam axad ayaga ka mid ah haddii ra'su baqara ra'su thawr neef lo'a madaxiis maanta boqol dirham oo maanta joogta way oga qiimo badan tahay ma helayaan dee waxay cunaan bay waayi doonaan markay cariirigaa galaan oo dhibaato qabsato oo dhulkii oo dhan ay fasahaadiyaan oo dee waxay cunaan wax walbana way fuuqsanayaan wax walba way cunayaan nabiyullaahi ciise iyo muminiinta ilaahay ba baryay nabi ciise ilaahay baryay markaasaa ilaahay wuxuu ku soo dirayaa dixiri baa lagu soo dirayaa sangaalle yacni xoolaha sankooda ku jira maarata markuu yidhaahda ka soo baxo sangaalla la yidhahda dixiri noocaas oo kaleeta ilaahay ku dirayaa markaasoo qoorta ka wada gelaya halkaa unbuu ka gelayaa waa dhimanayaanu